مناسبة لغو ماموسة يقريس تفرت الصوماليقة يا لغو قبتي مغالة دا كولومبوس وهايو وحاكا سوقيب غالي دادك سوشقية هولوها هورمرين تفرت الصوماليقة كوا قوبتو قوها يا كوا تاريخ في عنكها يا وكشي كيا مرحلة ديها يسوامر تقريس تفرت الصوماليقة يسيدا اي مهيم وتهي urur ka roox oo ah urur dhalinyaro kana dhisan Mareykanka ayaa soo abaabulay sida ay sheegeen waxay uga gol lahaayeen in dhalinyarada iyo jiilasha yaryar lagu baraarujiyo ahmiyadda farta iyo inay ogaadaan inay leeyihiin far u gooniya macallimiin siyaasiyiin aqoonyahanno abwaano culimo iyo haldoor kale ayaa hoga tusaaleeyay ahmiyadda ay leedahay in bulsho walba leedahay far iyo af u gooniya waxa laga sheekeyay dadkii keenay farta iyo sida fudayd ee lagu gaarsiiyay gabi ahaan badeegaanada Soomaalida oo ololihii qorista farta Soomaaligu ay noqotay mid taariikhi ah si weyn ayaa loogu amaanay doorkii dawladda dhexe ay ku lahayd iyo waliba kaalintii macallimiinta ee iska wax u qabso ay ku gaarsiiyeen himiladoodii waxa wax lama ilaawana in la xusay in habacsanaan ay gashay xilliyadii dambe gaar ahaan qorista farta iyo ku hadalka marka la joogo dunida casriga ee baraha bulshada waa kuwa muujinaya nuqsaanta la soo daristay fartii Soomaaliga xafladii aan soo koobnayna waxay u dhacaysaa sida tan munaasabadan saan hor u sheegay waxa lagu talagalay in lagu maamuso ama lagu xuso kontan guuradii markii la qoray farta Soomaaliga saad ogtihiin sodok sara ugu dambeeyay wadankeena ama dhulkii aan ka nimid waa burburay meel dhexe oo lagu kaydiyo luuqadda ama hidaha iyo dhaqanka ma jirin dee ummadda say u burburtay buu sooyaalkeena u burburay ummadda haddii u burburta luuqaddeeda iyo sooyaalkeeda burburo dhaqankeeda waa burburaa ciidan waa burburtaa saad la socotaan luuqadda marxalad badan bay soo martay qoraalkeeda dad badan baa taariikhdaas hayo oo ka hadli doono dadkiisu u kala firxaday bay luuqaddan u kala firxatay iyo sooyaalkii dadka kale qofba in buu meel la joogaa intaan hadda caawa meesha isugu keenay dad badan oo ka mid ah ninba intuu meel ku hayo waxaana caawa inuu uga faa'iideeyo jiilka yaryar oo halkan fadhiyo iyo inta dambe oo daawan doontaba sababta waxa weeye luuqadda waa waxa qeexa dadka dhaqankooda iyo sooyaalkooda xataa diiniyan markii qofka ama ummad nabi loo diraayo luuqadooda nabi aan aqoon looma diri jirin waa inuu luuqadda ku hadlo wey marka luuqadda muhiimaddaas bay leedahay waxaa ka mid ahaa dadkii dadkaas muslimiinta ee soomaaliyeed wax tusaaleynahayay ama markaasi tusaaleynaya waxdaaniyada ilaahay jiritaanka ilaahay ama sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilaan dadku haddii hadda aayaadka qur-aanka la akhriyo ama lafdiga xadiidka la akhriyo waa sax laakiin markii af soomaaliga loogu macneeyo wax badan bay fahmi karahayaan sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa gabayo waxaa jiray uu tiriyay sayid maxamed cabdillah xasan oo uu macnaha ku soo jeediyey markaasi wax ku saabsan caqiidada ama jiritaanka ilaahay sidaa darteed baa marka kalimaadkiisi baa waxaa ka mid ahaa ilaahayga naga jaliilka ah labaatan sifa u waajibtay macnaha ilaahay sifaadka u waajibay yuu ka hadlahayay yaa u waajibtu yiri inuu jiro ayaa u waajibtay oo hadduusan jirin maanan joognayn macnaha waxay tusinaysaa waxaa jira oo ummadda ama basharka bini aadamka ka mid ah dad mulxidiina oo ilaahay jiritaankiisaba aan aaminsanayn in ilaahay uu jiraba koonkan uu samaystay sidaa darteed buu markuu wuxuu ka tusaaleynhayay isagoo gab yahay oo caqiidadiina ka hadlahayo waa caqiidadii islaamka inoo soo qoreen ama nabiga calayhi saxaabadii taabiciinta ama salafka laga soo naqliyey markaasuu ku tilmaamahay af soomaali ahaantooda wuu u sheegayaa ilaahay inuu jiro hadduusan jiri lahayn annaga inaanan jirnayn taasuu ku tilmaamahay dad markaasi mujasimo la oran jiray iyo mushabihaad dad la yiraahdo ilaahay khalqaa ku shabahay yuu halkaasi kaga nasahay markaa kelimadeeda waxaan ku soo ikhtitaamahayaa kelimadii ahayd wixii juuq yiri ilaahay maqaliyo waxaan juuq oranna waa la mid yacnaa wixii hadla ilaahay waa maqlaa subxaanahu wa tacaala wixii aanan hadlin naftigooda waxooda qarsadana ilaahay waa ka warhayaa haddii aanan juuq ilaahay maqli karin muxuu baryo ooga jawaabaa buu yiri taasina waxay la mid tahay marka aayaddii bay macnaha caddaynaysaa u ahaa ilaahay qowlkiisa huwa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur qowlka ama la jahro kor u qaada ama hoos u qaada ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala iyo kelimadii ahayd ilaahay uu ku yiri subxaanahu wa tacaala markuu nabigiisa la hadlayay calayhi salaatu wasalaam waxaad u tiraahdaa addoomahayga fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan waan u dhowahayo hadday addoomahayga baryaan dacwadooda waan maqlahayaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ajiibahayaa idaa dacaan
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أنا جمع هاي بريان بله إلهي سبحانه وتعالى أنا جنا هاي روميان وحين مودي هنا نهنونان مركو حارق نادر تمركي وده مدى نيميد إن لأن يردي بدنا لقدي أي كتكتي وكتك إن لقدي سببتنا وحواي والدين تي جورج جوكتي أيها وحال جابا إنه كبرنا يان إنجليشكي والدك مركو ربو إنه كبرتو عروكي سي لقدي إنجليشكا والدك مركو ربو عروكي سي إنه كبرتو لقدي إنجليشكا أسجل إنجليش ما جارايو عرور كيسينا سومالي واكسودر واكسودر. مال مال الحكومة حقيقة. مركا إن تاس ووحيالها كانتي إن له المامو لقدي لقتهجو إن هدي والد كجوري مركي جوان المية كلها دلان أيكي أي كمركزته يكون عليان لحدودي إن لقدي كوا ذا شاكستان تدخل لقدي وإعلان الهاين وأنا جوجي لهاي سومالي سومالي ذو حاملين أنا يقف أقول بدنو أنت جوجا و first generation second generation سومالي ولين لما جارين first generation سومالي ذي لقدي أريد واقعت again و first generation كي مركز second generation سومالي مجريس حقيقة سومالي ذي نما أحد ضد وحقراء أو هذا تاريخ ذو ذي القرن تهاي إن لقدي ذو ذي القرن تهاي وحال جاب الدكشنري سومالي ما أنت دار هذه سيد إن مدك وقعت إن هيشت لقده قار وحاق بعنتها مرمر إن إن قف يعني نحو ترجمة هي جبر حيالا عاد أن أنحي لقد أنا أقول أن أكون قرتي كمد هي وأترجمة هي وحي تري نختار كي وحي كتري وحن قبع كادي معان أنا جوايا بس يكو أكتر كده ولق إمام قال حقيقة كادي معان مركا والله وانح إلا أن وحي كوضع يدو حق قبع سكر سكرتي ويا قانا كادي معي مركب مو أجين حقيقة مركب لقده هلا برتوا يجوا إنه إن شاء الله إن حبناها روحنا ومهتسيين إن مرتقاد مرتي هذا إن يدتك نجلسوا قيب قاتي حفلة ده أد أيام وقوم هذناها حقيقة Well, I really wish I want to say thank you to the organizers of Ruh. This is very important work that we're doing. In Mahan, you know, Dutkan and I, you know, the heritage, but no, I wish I saw more young people here because Dalila, that's the ones who need it, right? So inshallah, next events, I hope to see more young people. And I can't stay in Mina. I know you guys all have kids. And I can't stay one, inshallah. But this is, you know, this is Shakhla that's very important. And I'm very passionate about the community, Somali community in particular, right? In the Kaidi Dorstead, right? I'm here for you guys. And I hope to see more of these events regularly, maybe monthly, inshallah. Bring the young people. I know they don't want to come to these things. Drag them along. Maybe make it more fun. Pizza can, but... But just to say, Ruh, let's go organize grand these events and more events, inshallah. Thank you so much. And I'm happy to be here and I'm happy to come again, inshallah. So thank you guys. سال أختي هنا دتك سومالي ده هو 50 مليون بيبر 40 to 50 مليون. والا إن يرايا بدون كوا إن يرايا نن إنه مرهونا. هدي له إنه رجع هنا ولا إنه ده هادين لها وأنت أصدق على نقص عضاب على نجا ساهي مركز سومالي ده ملحن. كون يا سقال كي بقول بعجوميسي قدر كأنه يمد. واجي أصلا جوميسي إيمان دتك سومالي ده هو كوميونيكيشن كود ورك سو قرسين ترين هو أها قبل يا سومالي وضد لغة يقان وضد في الصومال قادوا يقانا وضد سترونا دوليادنا وحا وغوليغانا قبصدي انجريز كونفور تلياني با قبصدي فرانسيس با تبوتا قبصدي تاس وحا يكيانتي دك صومالي داهو إنيسان محالي لها هيرينين لوغد أيوة إليهين وحانو مرينا دادنا تاريخ سرابان لكهالان لبطاقان واليسي لكن حوغال بانو أحي I'm very much aware of how this صومالي لغد الكبير عبطي كدي من دات سوماليات بان 1960 أبابلي إس أورجانيز جراي إن إسمائيان سومالي لانجوج أفر لغدود بالالي يمد أفر تال لغدود ندو حال ريتري إسمانية من نو حال ريتري كدري إن كدري اللي راهدا باقاها من نو حالها لريتري فرق دي بيرسي بال ريتري من نو حال ريتري فر لها اللاتين بالالي هانتري أو فر لاتين اللي راهدا كدي من 1972 جي باوحا دولدي سوماليات أو كعانكو وحاي قادتي أو قانسي إن لقرا فرت اللاتينك أو قري من سوماليا أو مجلس الديكتاتور شرطة مع أحمد الله أنهار استنك ما أنت واحد بلن بسمعي تاسو واحد كي أنت ما أنت صدق سنوات بأن تقال كتيرني وقت اللغة دامر كي لقري دتك سوماليا أو فرت قري كري وهايدا معي 1% بين هاي or less within 6 months دتك سوماليا 40% بحقري سي within 1 year نو حقري
80% Somali waxaan qori kartay waxaan akhri kartay Somali iskoolada waa la xiray laba sanadood baa la xiray from standard 6 to 12th grade jaamacada kullu waa la xiray everybody waxaa loo diray baadiyaha loo diray degmooyinka loo diray tuulooyinka loo diray dhalinyarada Soomaaliyeed gabdho wiilal meeshan baa waxaan filayaa ku arkayseen dadka reer baa la degaysaa reer baa lagu geynayaa reerkaas baa cuntada la cunaysaa adna luqada baraysaa taas waxa Soomaalidu ku awooday in all volunteerism Soomaalida ay ku baratay luqadii ayna noqotay number 1981 dawladda Soomaaliya waxay noqotay number 1 UNESCO oo ay United Nations waxay siisay shahaadadii number 1 adduunka oo dhan Soomaali baa la siiyay because of literacy campaign and helping the Somali people to teach how to read and how to write their own language een taariikhdi sida gudoomiyaha u sheegay dad baa kulay u xilsaaranay taariikhda ka hadlaan een diintina waa naga hadlay oo waxaan naga hadlay Sheikh Mustafa Khayr al-Rahsiye een anigu waxaan rabaa kaliya inaan si adkeeyo arintii aan looga hadlay oo ahayd muhiim inay tahay luqadii in guriyaha lagu baro ilmaha oo maadaama qurba aan joogno xoogga la saaro sidii dhaqanku iyo diinteena waa is u baabi lahayn runtii sidii loo sheegay horeba way isku xiran yihiin dadka meelaha ugu horeysa oo lagala dagaalamo markii la rabo in la dhaqan guuriyo oo maaragtay la bedelo dad ahaantooda la bedelo meesha ugu horeysa oo lagala dagaalamo waa luqadda tusaale waxa idin kugu filan waxaa jira dad badan oo muslimiina oo nooga soo horreeyay westiga oo magacyadoodii caadiga ahaa iska bedelay oo John iyo Chase iyo Yasmin iyo labada baalki Yasmin waa Somali Jennifer in Islaamiga Jennifer iyo labada baxay iyagoo diidaya oo ka cararaayo luqadoodii ama magac waa wixii qofka lagu garan lahaa marka dhaqanku waa muhiim taas xoog inaan wada saarno ilmaha kaliyana maaha luqad wax ka dhuntay runtii anagoo dhan ay naga dhuntay oo waxa aan hadda ku hadalnaa waa luqadii suuqa waaye ma ahan naxwo saxa iyo maaragtay luqad rasmi ah inta ku hadashaa dadka way yartahay anigaba aan ku jiro marka insha allah kulligan xilaa naga saaran inaan luqadda baranno insha allah waxaa jira meelo yar oo ay ku jiraan luqadda soomaaliga oo dhammaystiran laga heli karo waan soo wadaagayaa jaamacad I believe Indiana University inay hayso haa marka aan raadinno qof kasta oo naga mid ah xilba ka saaran inuu soo helo because we don't know intay sii hayn doonaan marka insha allah waxyaabahaas aan ku dadaalano waana mahadsantiin jazakumullahu khayr masha allah alxamdulillah aniga soomaaliga waana ku hadlaa waana qoraa marka taas baa farxad leh runtii sidii maxamed yara uga dhawaajiyay runtii waa dareemi kartiin dadka dhalinyarada bisma aha oo say wallaahiga dadka waaweyn xitaa runtii luqadaadii si tartiib ah u yaraanaysaa marka marar badan waxaan sameynaa waxyaalayaalo activities waxaan haystaa markaan jaamacadda dhigan jirnay aan dhihi jirnay aan isku daynaa inaan saacad laba saac inaan Soomaali bas ku hadalno runtii qof awood u yaraa dadka waaweyn xitaa way ku adag tahay inay Soomaali bas ku hadlaan sababta ay ku tahay sida runtii umaleynayaan laga dhawaajin doono luqadeenna marka la aasaasay runtii waqtigii burburkii u dhacay wuu istaagay in la qoro sababta ay ku tahay dalka markuu yacni dowlad leeyahay waa dareemi kartiin guddi iyo dad baa loo xil saaraa oo si joogta ah luuqada u dhisa luuqada waa shaqo u baahan tahay joogta sababta ay ku tahay marka saxbaa soo siyaaday waa dareemi kartiin marka waxyaalaha cusub soo baxaya dunidii baa soo ilbaxaysa marka si joogta ah looga shaqeeyaa marka that's why si wada dhahayo maxamed yare runtii waxyaalayaasha aan la kulmayso waa yaab sababta ay ku tahay soomaali ma jiro xarafkii waxyaalayaal badan baa jiro oo haddii english bas lagu dhaho soomaali ma jiro sababta ay ku tahay si joogta ah looma dhisin marka insha allah waxaasna waa wax oo loo baahan yahay dad isla qaamay way jiraan professor iyo gudiyaal baa jira I think aan la socdo oo soomaaliya iyo dalal kale ka shaqeeya oo runtii si joogta ah soomaaliya u qora laakiin runtii wax dowlad ahaan looga shaqeeyo uma maleynayna jirto sababta keentay waa inay luuqadu dhismanin marka insha allah waxaan rajaynaynaa anagu markas inaas xasuusino runtii inta awoodeena inaan luuqada aan dhisno aan taageerno caruurteena aan ku qalqaalino alxamdulillah farxad waxaan horta inaan bulsho ballaaran ku degannahay Ohio runtii anagu waxaan u maleynaa dhalinyarada Columbus degan runtii inay luuqada kasii tagayso waana run laakiin haddii loo fiiriyo gobollo kale runtii oo naga dad yar runtii dadkii waayeelka xitaa ka tagtay luuqadii sababta ay ku tahay dadku ma dhexnoolo Soomaaliya marka waa dad anagu fursad qaali aan haysanaa aniga farxad waxay horta macalinkayi professor maxamed saalax inuu naga shoogo maasha allah
فرحت بنوتها بروفيسور جبريل أستغن معلن كي هاي اللغة أوهايو ستيت يونيفرسيتي لو قد يقو رنتي إنان سي ودنا وارمنا سي تشوكتا إنان قبل كان أود كي يرنو الحمد لله رنتي دسنو وقت قلنو إن لغة ديني رغن كينا كوفانو دالك أمريكا تحوي قد وين يهدى لك كلا رنتي دالك أمريكا وحال آمن سيني هادت كان لوقة القالية جنسي ذاها كلا دوان وحالو إنيغريشن إنيغريشن معني سنة وحواية رنتي إنو قفكو لي ما رقن كيسي وحيسي dadka kale inuu la soo dhexgalo waa run laakiin inay kala luminkiisa dooda kale waxa loo assimilation oo qofka inuu completely ku baabo oo ku milmado dhaqan kale oo ka awood weyn Europe kale waxa ka jira saaxiib socoteen Europe runtii iyo wadamada Asia si u badan yihiin dhaqan wax leeyin assimilation waxa dhaw meaning waxa way dhaqanka ala timaaday completely inuu baabo waa waa dhaqanka ka awood weyn oo inaa la dhexgashid that's why marka Europe iyo hadii loo fiiriyo qurba American iyo Canada iyo wadamadan Anglo-ga ah runtii aad waxay u qalqaaliyaan qofkii inuu dhaqankiisa ku faanin karo that's why warki saaran si joogta ah hidiyaha dhaqanka iyo waxyeelaysha culturalka aad in loo taageero dhaqaale badan lagu bixiyo you know waxa arkaysaa dadka mareekanka wadanka ku nool Italians ka iyo Germans iyo Irish ka iyo ayagoo laba boqol iyo konton sano ku nool dalka mareekan hadan dhaqankoodii ku faanaan hidiyaha dhaqankoodii culture koodii festivals ay qabsadaan si joogta ah ay runtii ugu faanaan sababta ay ku tahay dalkan wax lagu farxo waayo inaa ku faanta dhaqankaaga dhaqankaaga inuu ka lumin sababta ay ku tahay wadankan waxa lagu faanaa diversity ga iyo kala duwanaanshaha waa wax wanaagsan lugu faana runtii maalintii waxa la yeesay speech prime minister ka Canada Justin Trudeau hadalku yiri runtii marka aad loogu farxo wuxuu yiri anagu dalkeena Canada dalka Canada dalalku waxa way aad diverse waa hadii loo fiiriyo dalalka Europe iyo hadii loo fiiriyo marka wuxuu yiri diversity wuxuu yiri waa strength waa awood bay nootaanaga inaan kala duwanahay waana ku faana dhaqamada kala duwan ma aha wax oo weakness aan ka carareyno dhaqamada kala duwan inay soo galaan wax lagu faana waayo marka waan u baahanahay marka sina ka xoojino runtii إن شاء الله دانا وكيلتي كم داني منيرة قبل كفرنا الحمد لله وصفر حد وحنا نوعا رنتي إن لبدي جوهري أنا قلنا الحمد لله كسكونا مالنتي أو governor دواين الدارني فر حد وحي أدي أنه وعيد شيخ مختار شيخ خير نسأو تقاني ابن تيمية إنه غض غفكي جوهري بان مالين يا ومدح governor كم كدارني قران كأخري قلها state house which is وح أدي الله وفرحه رنتي كدبنا runtii xilibaana dhowr ah oo ajnabiye ba runtii ila hadlay waxa dhayn waa markii ugu horeysay aan maqalnay waa quraanka marka wax aad iyo aad lagu farxo waa runtii inaan ka muuqano gobolkan dhaqankeena inaan ku faano waxaan rajaynaynaa runtii si joogta inaan u wadno inaan dhaqaale iyo u raadino si joogta ah culturekeena dhaqankeena bas ma ahaalay in la qabto kulamada bas independence day iyo holidayada laakiin si joogta ah runtii in lagu shaqeeyo hidiyaha dhaqanka iyo culturekeena dadkii la baro ajnabiyada dadka xitaa la baro luqadda ina dhisana luqadda runtii waa wax aad iyo aad wanaagsan saddex qodob sheegano labada daqiiqo soo koobay qodobka koowaad bacda allah azza wa jalla waxa uu mahadcelinayaa walaalaha iska laha juhdiga iyo qabanqaabada barnaamijkan maxay li rasuulka ayay sallallahu alayhi wasallam qofkan u mahadcelin walaaladii aadamaha ilaahay umusan abaad celin waxa jira wadankan oo hadda socda debate la yiraahdo proving the existence of god from the creations of god in la xaqiijiyo jiritaanka ilaahay iyadoo marka loo dhabagalayo makhluuqaadka Ilaahay waxyaabay focus ka saareen waxa kamid luqadda marka the language adduunka maanta waxa jiraan 6000 language sida darteed Sheikh Mustafa Allah hafidhu ayadu akhrinay wa min ayatihi among the signs of Allah luqaddu waxa ku jirta makhluuqa Ilaahay waxyaabuhu Ilaahay abuuri in fact waxa ku xigta creation ka ama makhluuqa kulki la abuuri Ilaahay wuxuu yiri khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan alla marku aadamaha abuuri wuxuu ku xijiyay ma aragtay luqadda ilaahay tilmaamay sida darteed luqadda manaazilta joogta hadii dhawaaqeedu uusan lahayn xaraf xaraf la dul saaray xaraf kale lagu xiray shaqal gaaban iyo mid dheerba lagu xiray qiimo ma yeelato sida darteed waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso dadkii Soomaaliyeed ee u istaagay marka dhawaaqa iyo xarfaha inay isa saareen oo sanad guuradan maanta ay ku socoto konton sano ka hor jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya markaa jirtay hoggaamintii u sarreysa Bacdallaahi Cazza wa Jalla iskale ma aragtay mahadnaqa iskale Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inta dhimateen inuu naxariisto inta nool Ilaahay inuu xafido kana abaalmariyo runtii dhigaalka iyo kaydka ay noo sameeyeen This brings me to my last point waxaan rabaa marka inaan ilaalo luqadda Soomaaliga waxyaabaha cajaaibka la tahay waxaa kamid ah مثلا قريعده او كله كلمه صحده او حالي لذا وا افر حالو دم بعد معنيه هردي وحب ما دان عنن وا افريسا وحنا لميده ليره لغه الانجليزيه بريك فاست وات سومنيت وحويا واجبينيسا
كلمه قروح بدن بيسميين افمير افمنشار دريال هرسيدني سقدر دونتان مرك وحويان انتاس وحان مرك ربا ان كسو غبغبيو لبا بلود كهر جيججيغا وحان كسميناي حفلتن او كلي اي ثينك ولا شي مرين ما ودا جوغني مرين دعاله مركاس كنتون غوردي ارنتاس والله ات واز فيري سبيشال مومنت فور اس محيلي جيججيغا وحايد ميل لا دغاله ملقدا سوماليا دمانتين والدينتينا يا ما عرفتي يو دتكي سومالي دو كودا بابا دولكا ديغودي دحانكودا ودا داتسنمدا سوماليت waxay noo ahayd marka arin runtii quruux badan meel luqada soomaaliga laga la dagaalamay jiray soomaalinimada laga la dagaalamay jiray in anagoon baqayn aan luqada soomaaliga ku qabanno marka ka soo harto kaanto aan gabi saabu yiri marka gabi hadda meesha ku soo istaagin soomaadar gabi ugu taqaan wada dhalinyarada kuwa hadda waxa meelaha ku dhashay oo jooga kuwa ka waaweyn baa jira oo nuur uu yareegaysa iyo oo soomaali lugti say kulli tuqba marka uu yahay والله الجواي ما تقاليد بيجوا يراه ترى معلم ما يشاف ولا عمله فاز أخوي أما الجواي واقع ناي اللي كان أفسر ماري أخوني مركب حي هذا ما يوافق وحوى يعطاه لور إلي ما إذا شيء يعطاه جرتان أفس أنا الجواي أخوني هذا جرم ولا أنا اللي كان أفسر ماري أخوني لكن أنا مر من على سكره هيه ويراه جواي مركب سو ماري لور تري بتري ده قبل ما أسمع قولي مركب وحي ريم تصحن لو إنك بعلاه الله ما حس الجواي بلعبه يعني أول ما الناس وخبر الآن قبل اللفتة إذا الله عبد المرك أو قبل لا يقال أو كوري أحتياج كحرا أو كوري سوالة كحرا إيوه قبله السوالة قبل دي حق أفسر سوي كل فوقه هذا قبل لنا مؤرك روح في عمبه ورعي مرك واحد خاص وين عن قبل دي الله الله شابه ودوا ترى السوالة هاي سو شاب مرك قبل السوالة لو رجلي بقى قبل عسكر قبل قري أفرد نمبر كم فرد تدوات بقى قري قبل لنا ماشي وكحرا الرجال مرك كواز كمدة يا عرودي وشو عايز صاح صاح سوالي ذا سركادي قايا لسوس على قاعد سحر كينا فه سكتي سال سها أو ما سووها مره ساعدي يسمك فبيس قراه درنكا جدها يا من صعد كان سير جوايه درن سرك تاج بير ساتين في سكتي هاي سديري حيد سريك بيرك سمتهم كسورها وتي سبق دول حي إن ما هي سساتي وقت وسيه هي الكود ستقلع على سار ولتوك يا سعد خيانتك سالا كان مصورت كل يسان قبل صعدك سيدك رجيت سيدي تبلي يقول في الصندوق سيدين تكل سامي كيس ما دم تجيك أنا ولا أفسر ما بيه وحص الكارس مركا أنا ولا أفسر ما بيه كم قاس كم دار مو هاي الصوفي يا أخوان كلا صفي السورة إنت إسلامك سالا كلا كذا كلا سورة دي سورة بين هديتك سورة ده القرآن كي نحوها قال كلا سك ولا كاسوا صوف كاسوا باك كاس هل تكم بكله يكم هو كتو كذا كاسوا باك دو جاب بشر هالسرعة كاتشاي صوفي يا أخوة فلسفة يسورة الإسلام سنة كلا قيلا كي يسورة دي سبحان الدين كي سورة ده قرآن كي نحوها قارس كلا شيء قوي سكربور كسوم رقتس كي يقول سر أي شيء أنا كسوحي بعدك كناس ولا هي من بنان ولا نيرة نو أكو بابين أنا ولا سكربور كسوم رقتس كي يقول سر أي شيء سوري ده مكان اللي عجبه سوق اللي استاج سوري ده وعالم هالي هذا العيارة بركة عش سوري عكال الدمري عجبه عكال عن بركة سوري ده مكان اللي عجبه سوق اللي استاج سانا بسكول لا يوم ريح السوق مدوك قدرته سكي هذا لو كون هالسوق في يدير سوقناته صباح لو نحدي ما سوق ريح بلا سلام شاكا سياسة ده هكذا لو ممكن ساكي دو جوك ولا هكذا الهبل ما سوق دي يوم الهبل بابين اي نبري سياسة ده هكذا لو ممكن ساكي دو جوك سيدي تهي بلوك يا على تأثير ودف ولا سجار ما ينحي ولك أدوار أدوار قدر ريك اللي وتوجينا يا إن شاء الله وخير مني تيني أنا وبدر أنا وحنا شعلان شري اللقبة هنا برضو waxaan jeclaan jiray luqadaha carabiga inaan barto een soomaaligaan barashadiisa 2 sano 3 sano ka hor meelahaas bay igu dhalatay een markay igu dhalatay waxaan sameeyay inaan baaro oo soomaaliga leftirkiisa wixii laga qoray historigiisa marka nasiib wanaag waxa ah dadka badanana ma oga waxyaabo badan bugaag badan oo soomaaliga laga qoray ba kaydka soomaaliga website badan ku jiro waa laga magacaabay Indiana University oo high state leftirkeeda website bay leedahay een maal dhaweyd law bill ka ruuxaan helay website ay ku jirto ugu yaraan 819 publication oo bugaaga oo isku jiro luqadda Soomaaliga Ingiriiska Carabiga een waxaan sameeyay intii aan ka fahmay anigu Carabigana xoogaa baan ka fahmay Ingiriiska iyo Soomaaliga waxay noqotay 500 wa kasoo download gareey wa organize gareey wa isku habeey
وأرتا مركا ورماء من سنين بين أنت هسجرت إن أذبان أو فرح صار إنا نحلو مركا أنا كوسان نقول الله بس أنا كور مركا أنا بلعبي عربي واحد عن واحد شفت مهما هاي دهان ليس الخبر وكلمة عينة هذا الك يو سكمن معها يأركتي ولقي ومقلي شري سومالي ومرتي وين بيولي هاي جوايول لي هاي وحلي أنا ما قال عن كل شيء سومالي عن كل اللي أقارن وقي جواي يو مهما يو حسم برهن لكن سمركي أم باري أو ده جلاي oo aan ku fiiriyey luqadaha kale oo aan bartay oo arabiga iyo ingiriiska aad baan u la yaab waxaan fahmay xaqiiqda waxaan soo fahmay waxa ay dadkii waalidkeena iyo dadkii abwaanada ay noo sheegi jireen dhabtoodii baan soo ogaaday marka haddana bilow baan hayo waxaan rajaynayaa inaan u sii gudbo intaan laba buug oo Soomaali laga barto waan qoray oo dadka loogu talagalay caruurta iyo qofka basic ah minna waxa la baro af Soomaaliga minna waxa la naxo af Soomaaliga qofkii raba Amazon bay available ka yihiin madama aan joognay magaaladan oo aan meel loogu socon waa inaan ku talaalna magaaladan dhaqankeena iyo luqadeena oo aan ka hirgelina iskuulada ciyaalkeenu yarka aadaan waana wax suurtagal ah hirgelintaas markaa waxay qaadanaysaa laba step mid waa inaan isxilqaano oo aan mas'uuliyad leenahay iyo aan isxasuusinaa inaan waddankan aan codkeena dhiiban karno anigu hadda waxaan u taagnahay inaan noqdo city council waa golaha magaalada Columbus oo gudiga golaha weey degan shabaha waa district 5 waa maxafada hadda joogno iyo New Albany marka wixii aan ku magacaaban laakiin mas'uuliyadu kulligeen waa wada saaranta waayo waxaan wada leenahay qof kasta waa stakeholder waxaan sahlan ma ahan fursaduna aad bay sanadkan u fiican tahay waayo ma ahan mar madaxweyne ordayo ma ahan mar governor ordayo waxa kursiga ugu fog oo lagu tartamayo waa mayorka waxaana tartamaya sagaalka kursi iyo mayorka fursadeenu aad bay u fiican tahay marka wax baaritaan badan aan ka sameeyney waxaa jira dad badan oo magaalada nala degan oo aan kala bedelan agency-yada ahaan si dadka madawga kale iyo dadka kale oo ajnabiga qaasaan dadka cadaanka markii baaritaan badan aan sameeyney ama consultant dadka group aan la sameeyney feedback-gaas ama dhijidada dib aan ka helnay waa mid aad noo dhiirigelisay waxaan kaga tegayaa ugu dambeyntii maadaama labada qaliisiyey waxaa misna wasaar mas-uuliyaddaasuna waxaa weeye codkaasuna waxaa ugu muhiimsan oo labada taageer ku socda waxaa weeye doolarka iyo waqtigiina oo manpower again dhalinyaro waa maasantihiin mahmaahdu waxa weeyaan waxay soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba hadalkay ku wanaagsan yihiin labana aamuskay ku wanaagsan yihiin laba socodkay ku wanaagsan yihiin labana fadhigay ku wanaagsan yihiin labana degdegay ku wanaagsan yihiin laba hadalkay ku wanaagsan yihiin oo duqa reerka u weyn iyo diin fidiyuhu hadalkay ku wanaagsan yihiin ninka waayeelka ee soo jireenka ee waxgaradka ee wax badan u soo joogay ee taariikh badan hayay inuu dadka u sheego wixii uu soo joogay iyo waayo aragnimadiisii ayuu ku wanaagsan yahay ninka diin fidiyaha ee wadaadka ah ee cilmiga garanayaana inuu xaqa iyo baadilka dadka u sheego wixii wanaagsan iyo wixii xun uu u kala sheego ayuu ku wanaagsan yihiin laba aamuskay ku wanaagsan yihiino damiinka iyo didiyuhu aamuskay ku wanaagsan yihiin ninka ereyga afkiisa ka soo baxaba dadkii kala fogeynaya ee dadkii ku kala tegayaan ee didiyaha ahay aamusku ku wanaagsan yihiin damiinkuna aamusku ku wanaagsan yihiin qofku haddaan waxba garanayn aftaboolani waa dahabay soomaalidu ku mahmaada soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa aqoontaada oo yar aamus baa lagu kabaa haddaanad ahayn qof wax badan garanaya yaan lagu ogaan inina damiin tahay ee iska aamusnow waxaa lagu tuhmo una tuhmo waa sida laba socodkay ku wanaagsan yihiin baa la yidho dabaysha iyo roobku socodkay ku wanaagsan yihiino hadduu roobku meel uun ku da-o dee meesha waxa weeyaan daadad iyo ma garanaysa maxaa dhahdaayey oodu u rogaya waa baabiinaya oo roobkii waxa weeyaan dhulkii waa waxa weeyaan dhibaata ayuu u geysanaya
oo murti kala Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa saddex saddex way bilaan haday ku bataan way biyaan saddex saddex way bilaan haday ku bataan way biyaan aan saar geed uu bila haduu ku batasa uu biyaayo geedkii uu qarinaya saarku oo waa geed saarka geedka la yiraahdo ee dhirta ku baxa haduu geedka ka bato geedkii waxa geedkii baa meesha ka baxaya aan biyuhu dhulka way bilaan haday ku bataan way biyaan haduu roobku meel uu ku do'o biyahaasi iska daan wax weyn way biinayaan intii looga baahnaa mid kale waxa la oran jiray dumarka baridu way bishaa haday ku badatan way biisaa iyadana taasna waxa weeyaan waa mahmaada marka waxa loo leeyahay roobku inuu socdo ku wanaagsan yahay waxa weeye waa in uu maaragtay aanu meel walba gaaro arinta kale ee socodka ku wanaagsan waxa weeyaan dabaysha oo dabayshu waxa la yiraahdaa iyadana dawaynu aragnay inta duufaana dhaca oo halka duufaan baa qabsaday halka dabayl baa ku dhacday halka dabayshu waxa ay ma garanaysaa u geysatay laba fadhigay ku wanaagsan yiin waxa la yiri dabka iyo dumarku fadhigay ku wanaagsan yiin dabku hadii uu meel qabsado hadaan halka lagu baqtiin waxa weeyaan wixii ka dambeeyay de waa sii baabinayaa oo gubaya dumarkuna fadhigay ku wanaagsan oo gabadhu inta ay gurigeeda ku jirto magaceeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedu korbay u socotaa laakiin maalinta ay banaanka u baxday ee ay meel walba lagu arko kun magac baa loo bixinaya ama waa suuraaf ama waa cagmadhiga ama waxa weeyaan salmadhiga ama waxa weeyaan waa tii socodka wax ma garanaysa ayaa noqonaysa labana waxa la yidhi degdegay ku wanaagsan inoo darmaan hadla qooq iyo doobkii doonanayay inoo degdegay ku wanaagsan inoo berigii hore fardaha waa lagu baratami jiray marka geenyada ma garanaysaa maxaa dhadaa ayay la doonayo in lagu tartamo ee uu nin orodka kaga qayb galo inuu dee uu cagfudaydka oo uu ma garanaysaa aan laga dheerayn buu ku wanaagsanyay si kalena waa loo macneeyaayo darmaan hadla qooqa iyo doobkii doonan iyo degdegay ku wanaagsan waxaa la yidhahdaa laba dhallinyaro ah oo guur ku soo heshiisay in degdeg laysugu guuriyaabay iyaguna ayay ku habboon yihiin soomaalidu waxay idhahdaan laba way ku hor socotaa labana way ku hareere socotaa labana way ku daba socotaa hawada iyo hungurigu way ku hor socdaan oo dee intaa wax la cunana waa la raadinayaa qof walbana hawa ku jirta khasaaraha iyo faa'iidadu way ku hareere socdaano midba dhinac buu kaa maraya waxaa la yidhahaa faa'iidadu midigtay kaa socotaa bilxdana khasaaraha kaa socda kolba waa dhankaad u dhacdo labana way ku daba gurayaan oo raadkaagii ku taagan yihiin waa gabowga iyo geerida oo iyaguna waxa weeyaan way ku daba socdaano waxay doonayaan dee ma garanaysaa waxaata waa soomaalidu ku maamaado haddii gabow ku dayn laa geeri baan ku daynayn haddii geeri ku dayn laydna gabow baan ku daynayn labadaa waxa weeyaan waa kolba kii kugu soo degdega iska dhaaf dhallinyaradeenna halkan joogta ama halkan ku kortay ama halkan mataqaanaa ku dhashay laakiin xataa waxaa af soomaaligii ka lumay kuwii waddankii joogay ee aan weligood xataa waddan kale arag oo aan weligood luuqad kale baranin oo xataa luuqad kale oo af soomaaligii kaga dhex khaldamo oo xataa mataqaanaayey ay wax ku ilaawi karaanba aan xataa garanay bal mucjisada anigu aan arkay waxaa la mida sida ay wax u qorayaan haddaad aragtay markay wax qorayaan ama xataa kuwa soomaaliya hadda jooga ee saxaafadda dee ku magacaaban ama wariyayaasha sheegta markay wax qorayaan ama xataa ay wax gudbinayaan af soomaaliga ay ku gudbiyaani waa af soomaali aada iyo aada iyo aada u liita tayadiisu ay aada u hooseyso runtii waxaad arkaysaa qof baa matalan wuxuu qorayaa article ama sheeku qoraya rabaa inuu qoro waxaa laga yaabaa inuu sheeko shan page toban page inay tahay waxaa laga yaabaa inuusan de grammatically uusan sax ahayn waxaa meesha ku qoran boqolkiiba konton ama lixdan ama ka badan uu khalad yahay waxaa yacni jokes male hakad male koma male luuqaddii spellingku ma saxsana af soomaaligii shaqalkii dheeraa waa lasoo wada gaagaabinayaa waxaad arkaysaa xataa mararka qaarkood qof shaqalkii intaa la dheereeyo dheereeyo saddex ama afar oo meel la gelinayo weligeena de kolley mayna arag waxaa kolley anugu af soomaaligii aynu dee wax ku soo baranay saa waxba looma qori jira ta kale qolada saxaafadda waxaa laga yaabaa in dadku u maleeyaan saxaafaddu inay tahay uun dee dad dadka ka mid ah oo mataqaana hebel saxaafaddu ka shaqeeya hebel waa weriye laakiin saxaafaddu waa institution ka mida weeye institutionska adduunyada hadda waddankaanaan joogno maraykanka
صحافته كالنت اللواد بها طبعا ام مريم يا مسوا كالنت صدحات دولته حتى ما عمر كما كان لي ماده بريس اما يعني جورنالدا اما نوع دونان هن نقدان كالين اد مو وين بها هستان قف الصحافه غليانا ما اها قف انتو اسك سو قلن يبو اسك قاتي هذا صحفي بان ها وريان ها انتو و خو دونا اسك قرا و خو دونا فافيا اسوغان جورنال سكول غلين وحبا جلين وحبا لبرين دقن كصحافة دقن كمتقن وري إنما ده عن شحى وحجابها كريبان وحبا لوشيجين ليس كجمسو داعي ضدك وحلاص سمي أيام مركه هراء أنت صو دوار توقف كمثلاً تي في دوا وين كيبل دوا وين كشقيه وحصوم برين طبعاً تي في ير ير الله كلا لبعتن سنة ضد بالصور رفادني أسول لوحشي دنيين مركه دم بعد ضدك الله هرك أنا لكن إنك صحافة دين وحويان كمبيوتر ما هي سطها ما هي سطع قالني يا متقنا ميلاد وحقوق بسيط وريانا. مركز الصحافة ده أنا جو عن ما جينين دتك الصحفيين تا يدتك هالكين أوتشوجا حل هذه أهو إن بعدين سارن أو إذا كسارن أفسومالجا هي فرسومالدا قريدة ده سحدة ده هجاتين تيدا إريب بحن تيدا يو إن الوح صحن أو هجاكسن عدتك أوجد بسان سببته الدولة ده واتك حقوقين تي واتك باور بدنتي. تاين هذا قتان، and وحوي يي أرين تلابات إدت كي ندلين يرد هلكن شوغا عن متقنا علماء دا مساجد دا يو دت كا أريمه بلش دا كشقة يا أفسوماليجا وحنكو بورين لها إني كالين سيان أو أي سيان مثلاً مساجد دا دو كله مركا لكشرة دا لقب بحنا يو يجو حد مودا إن الله الله عن ضدك ووينا يجو هلكن يمي يجو هلكن متقن في الصومالي يغنى يميون إن علماء ويهين خرنتي لكن ضدك اللوبة هاي علماء ضوبة هني وضدك يرير مركا وح سكتشر الجنريشنال جاب أما جاب ضدك ووين يضدك يريرا هلكن لقول الله أما لقول كوري أول حياة أو أح إن أنا إسفهم النبى اسمه بيغنى نبى وحنا تسألك هو فلان dadk guriga ku wada nool ee caruurta ama aabaha iyo hooyada iyo caruurtooda waxa weeye caruurta wax kaga hadlayaan luqada meesha ay joogan aabihii iyo hooyadiina luqadooda hore xogaa ka jajabsanayaan tanna waxa weeye waxaan leeyahay luqadan cusub ay jajabsanayaan toodiina caruurtoodi waa kala cararaya waxaan aad ugu qoslayo aad u la yaab runtiyo hadal aad iyo aad u xigmad badan leeyahay sheekh mustafa wuxuu yiri haddaatiin waalidinta Soomaalida ee qurbaha caruurta ku korsanaya waxaad ogoshiin inaad ku hadashaan ingiliis jajaban ama luqada waddanka aad joogtaan oo jajaban inaad caruurtiina kula hadashaan marka iyagu af Soomaali jajaban idin kula hadlaan idin ku soo jawaab celiyaan oo aad ku qosnaysaan waxaan jeclahay inay lagama maarmaan tahay in caawa halkaan waxa aanu ku hadalhayno oo ah kontingoradii kasoo wareegtay marka farta Soomaali afka Soomaaliga la qoray de hadii aan la xusinin cidii sababtaas ilaahay iyo maamulkii iyo dawladdii sababtaas ilaahay taamicnaada waxay tahay waxaan halkaan ku hayna waa ma weelo waxaan dareemayaa caawo idilna qof xuseeyin uu san jirin in caawo luqadan aanu ku hadalno inay qoraal noqoto oo aanu qoraal isugu gudbino الله نحرسته محمد سياد بر سيدا الله سعطان باف سوماليغا قرال كيسي قرال كيسي وقت دير بصوغاتي صدح ملاحظ ودود بونا صامرا مرحلة دي كوبادو حايا حلقي قميسيغا حلقي قميسيغا رنانتي واليسكو دايي لكن نصيب در رمايسين سوروبين سيدوك اللي حلقي دولدي الرايدكا كوني سقال بغول يلحدن يسقال كي intii u dhaxaysay aydana waa la isku dayay waliba idinkoo dadkii gudiga caaya magacyadooda halkan aad ka arkayseen oo 12 qof ka koobnaa gudoomiyana uu ahaa Allaahu naxariistay Muuse Galaal ay muddada intaa la ka soo shaqeynayeen markii ay xukuumadii military ee kaanka dalka kale latay 1969kii waxyaabihii ugu horeeyay ayadoo laba sano jirta ay samaysay suurtagelisay عالم كان ملك الان كدعين وقريس افك الصوماليغا و 1972 ايام مدحوين محمد سيد بر الله ونحرسته كويلاتنكي اكتوبر وحو كغدا واقي
إن لغا بلابا مانتا لغا دا رسميغا دادكا سومالياد أي وحكو بران دونان وحكو قوري دونان كوة دا حريري دونان ونقضة سوماليغا حلغا وحي كوري دادكا سومالياد وحا ديك سنشران لغا دا عربيغا إنجريسكا يتليانيغا وحا مركا أباهان إنا نقدالو إغنو بل كنتن سنة كهر دادكا سومالياد مرحلة دا يكون نوالايين مرحلة دي أي سنشران لوقد ايغو اي كو هادليان لكن اي سنقرال اسو غدبن كارين سيدا حاجادنا في الله و هريبا و شيغي معناها و هو خصي اني اادو دبدانتahay ان قف لوقد او سن كو هادل marka qoraal loogu soo qoro dabadeedna qof kale u weydiistay inuu u akhriyo dhibaatada ay leedahay gabeeyo badan baa laga tiriyay suugaana badan baa laga tiriyay waxyaabaha aan aamin sanahay إن الله نحرسته حكومة دي كعانكو قامنية محمد سياد بره أي دادك الصومالية مانت وغتكتي وقرالك أفك الصومالية قفك إنتا سنحس كرن ما أمسانيون نفكي سواحك الأوقع منكرو إنتا مركا لغسو قدبو مانت الصومالية الكيب ومريا مانت الصومالية وحا ومريا مرحلة آد رنحان تي لغن نحو واسيدا والعليه قوه ريبا إشيغان حل وحو مريا في الصومالية دي سوالي اللي يقاني بكتغي هدي قرال نقطو اي هدي كوهاد النقطب مركا دارك تسيدا وحلو قرو اي مركا دارك تسيدا وحلو لوغوها اللي يلبادوبا وحادرامي ساينو سي بابايو وحاي سوالي وباهان تايد دي اللي رادو ومحمد سياد بروكالة او خوبية انو سوالي غانا نقوهاد النو فاعك فاع عن لغة دولة انهاي دين تندنا runaanti in badan oo kamida ka soo gala sidaan u ilaalin lahayn ugu dambeeyay waxaan jeclaan lahaa qof waliba halkan fadhiya inaan xasuusiyo hadii aad u baahan tahay taariikhda dabta ah iyo heerarkii af Soomaaliga uu soo maray waxaad ka xigin kartaa report-ki ay UNESCO 1966 August ay soo saartay report-kaasi waxaa qoray nin u dhashay dalka Poland Polish ah magaciisu Soomaalida waxay u bixiyeen macallin goosh wuxuu si gooniyo uga hadlaya farta laatiinka ee la qaatay shakhsiga iska lahaa oo ahaa shira jaama waxa uu leeyahay xilligaas isaga 18 far baa la soo gudbiyay 18 kaas farood ama qoraal aan dhahay saddex kamid oo kaliya laatiin aha inta kale waxay ahaayeen carabi iyo farihi kale naarkeena ismaaniyiinta iyo kadariyiinta far noocaas oo kale ahaayeen marka saddexdii luqado saddexdii faro ee laatiinka ahaa ayaa waxaa la qaatay tii uu soo gudbiyay ee Allahu naxariistay shira jaamac waxaana uu nasiib u yeeshay maadaama gudoomiye ku xigeenna uu ahaa ee uu ahaa gudigii quraalka farta Soomaaliga ee ku xigeenna uu ahaa Muuse Galaal in sidaa lagu hirgeliyo marka anigu caawana hadalka ugu dayiraanaya ay hoobin aan daqiiqad ku soo dhameeyo waxaan u leeyahay كلية مركان دقيستي أبوان كيال كان سكال لها سوغان تيس يا محمد علي تيمكو مدح ذو واحد الذي يردها الروح وحان آذو ما هاد علني يا مركوري الذي يرد الروح وحان الرجاني يا إنان أدريس كوذي من سيميشة الويح تلاع يقا نقين النار هل كان وقت بضل مباهنة وحان أيقا كودي ركلنا يا هلدبان هذا إسماعيل يرقي ماشي قال له هلدبان هذا هذه مقالات القرآن جرتي الباب والبكوة ننجي تدى البابية لتيح اللبانة يلتيح وحنا ويدين بلق علينا الدبكشان وطفرياش راتتان اللبانة من الدبكشان انت هكذا وحنا ليها وحي الهو كفتم لها يوحي عايش نقبين لها وحنا نجيري أبوان كي محمد عثمان بان نجيري انتو هلا دنوا اسك قصر لكل الله كل اسموغين محمد عثمان انتو هلا والقصر لموغين وحنا ليها مركة لأن يرى الاس ودبر دغيسا نو سبب شيء قورتان كعف سوماليك سوغان تو ابانتاي سوماليك وا انت كو عاد جواب انتاي سوماليك waxaa looga hadlaa gacanka tojara la yiraahdo meesha ugu dambeysa jabuuti ila tanariba intaas aa looga hadlaa waa umad badan marka magoobi karno caawa anigu waxaan marka hadal ku deesareeyaa nimankaas oo umad celiyo iyo in lagu dhiri galiyo هلك أي قرتن أنت أنا ما هارين ضد وهرو سعنا لكن يجوا الباب في عم بقرا عيان إن مورالي يا فينانشال فيزيكال أنت من وديه كلام سجدي وأنا ما تدي كلهم
madaxweynuhu kaliya ma aha laakiin haddii hoggaan buu aha ayaga ilaahay ku guuleeyay waliba muddo dhow muddo yar oo kooban bay wax ku qabteen waa laga aflaxay dadkii wax ku soo bartay oo dawladda ayada ka aflaxay yaa waxay isku dayayaan inay inkiraan waxbarashadoodii wax qabadkii lama inkiri karo waa kaydsan yahay oo wuxuu ku jiraa youtube ku jiraa cid rabta way arki kartaa cid aan rabinna way iska indhatiri kartaa war haddee soomaaliye ninkii wax qabtoon naga dhashay haddaan xaqirno seen wax ku noqonaynaa seen meel ku gaaraynaa seen dad jira ku noqonaynaa ninkaas waa dhinto caawa ammaan iyo caymidna waxba kama dhimayaan aakhar uu jiraa wixii ilaahay uu ka siiyey raxmadiisa allaha siiyee waxaan leenahay allah u raxmado waa uun aakhar caawa nin dhintay oo wax qabtay dadka wax u quuri lahaa wax inay noqonayaan maydanlata soomaaliya isxalqaantoo dhallinyarada aada baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waxaan idinka filaynay ma aha waxa aad samayseen waa wax ka fiican dhallinyaro qurbo ku kortay oo waxaas aan waxba ka ogeyn oo in loo sheego u baahan baan idin qabnay laakiin waxaad noqoteen da-daad ka yartiina dad maskaxda ka weyn baad noqoteen oo wanaagsan oo wixii dadka waaweynaa inay qabtaan loo baahnaa ayagu qabtay baad noqoteen aada iyo aada baad u mahadsantiin allah idin soo barbaariyo qof walbana wuxuu mudan yahay wixii uu shaqaystay in lagu ammaano looga mahadceliyo looguna duceeyo annaga laftiganaga haddaad isqaanteen qaamuus baana af soomaaliga aada aqoon laadihiin oo tin iyo ciri baa lay maroojiyey iyo kaadi macaan baan qabay waxyaalaaad ku wareersantihiin wax naga qora annagaa naqaano ay nagu kaydsan yihiin qaabkii iyo habkii ay ku timid bishii oktoobar 2021-deedii sanadkii 1977 waa idinkaa shakayn doonaa ayadoo kooban intaa unbaan cawda warkiga kusoo gabagabayna walaalayaal sanadka kusoo intiinba ilaahay subxaanahu watacaalaa dadka bini aadamka wuxuu u hibeeyo bacda aliimaan waxaa ka mid a luqadda waxaad ogtihiin in luqadda carabiga ay tahay luqadda ugu muhiimsan ifka iyo adduunkaba ilaahay subxaana wa taala qur-aankiisu ku sheego culammadii halkan cawada weynaala joogaan anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay arrinta aan ku raacsanahay nin soomaali ahoo la yidhaahdo cabdi good abes oo aaminsan af soomaaliga inuu yahay luqadda labaad ee adduunka ugu muhiimsan bacda luqa alcarabiya markaa walaalayaal luqaddan aad arkaysaan intaa ila fahma marna hadalkan u naga baaxo ma doonayno luqaddan arkaysaan waagii baadiyaha joogtay oo ay xilligaasaa ugu habboonad ku qurux badnayd luqad waxay ahayd aan dhibaatooyin badan iyo turxaan iyo barax badan ku jirno lasoo weerarbayay oo aada u qurux badan matalan nin soomaaliha waxaa laya bariga soomaaliya ayaa sayidka xuduud soo daaday fiiriday dhaq luqaddan sheegaa say u turxantahay macaan badanta ay u qurux badantay inteed waa waagii naqiga ahayd wey wuxuu yidhi haa la yidhi ninkaa wuxuu haa la yidhi geed sayidku xujaynaya waagaa waxaa loo xujaa jiri jirtay dadka xikmad iyo aqoon iyo gabiga iyo siday bay-ada soomaalida waagaa u kobnayd oo luqadeenna u ahayd beri luqa yaroo qurux badan oo ma garanaysaa dahan oo aan bushi lahayn ayuu wuxuu soo yidhi geed iyo yicib geed iyo yicib geyriya maraa geedo tiro gaaray haddaad gabay nin shaacira ku tahay sheeka dad garato waa sayidka waxsaa dhaa waxa waa ninka dhahay waa nin soomaali oo bariga soomaaliya gabayga usoo dhiibay telefoonna ma jiro dee soomaalidu xalal bay cuni jireen warka waa la xafidi jiro sidii asaasiyada loo keen sayidka kama warafaadan day dadka si uqmanaa firii sayidka wuxuu yidhi geed iyo geeriyi maraa waysan laba geed wuxuu ninkaa sheegaa waaba laba geedba waxaa badanee qufrada badan leh waysan laba geede wuxuu yidhi war garaadaaba yahoma annagaa garna ku wayna sidaasay soomaalidu waagi hore afkooda u dahanaa u dhaqnaa qiimo u lahaa u wanaagsanaa bay-a qurux badan oo iyadu keliga isdhashay oon wax cadowga laga ilaalinaynin ay u joogtay oy macno u lahay deetana waa tii adduunyada gumaysiga qabsado oo 1884 kala kalqaysay adduunyada lagu soo duulay oo la yimid oo afkeennii markaa lagu soo duulay oo qoomam ulahooda iyo dhaqankoodii waxooda wato ay yimaadeen oo weliba dad soomaalihoo adiga kuu eg adeegsanaya markaasaa marka waxaa bilaabatay fiiriday waxaan wafaagsiya
توقتي مقارنة تلمانتي بحيما قبلوا باجر اللي يلا هذا ما حوص مقع يسي وحيد الشيء دونا إن شاء الله واحد بدأت الفرد أرونا يسواق وقميس لأن أفريقيا يميت ودمدان أيه بلاواتي عقل السيدة الصومالي اللي قرى وركا دقست أيه عقل قابل وحو أكاديميا ويدادك أركان إلا صومالي الحالي يوحي اللي قرى قروما هاري ومحوه هذا القيمة لي هذا كان أنا هذا الله نقول معنى بدن سميم هاي وحي وإن القرى ضدك مركة إسكمين معاني ضد تريره صومالي أيه همومك إلا ومده إله إسمين معاني نقوم بالله وارثي وحنا فرد عينها كفايها قفوا ما نجا قال سما قف ليك وأنا واجب لكن قف بقى قالي أنت هذا نجا قادم سوسس ما طبعا بركة وحي كرتين أهمية أي وحنا لا لا هي ما قرن سو عريس كأي لا ده نقاق أي وهذا المركع أي إني بقول حم قرآن أفكار الله الله يان سعني والمسو دولي تريمن وأدمات كي وحوي 1890 كيوا oo saday afkaan oo hoggaaystay kun iyo 900 iyo kuntan iyo 2 runtii 10 iyo 8 far baala qoray 28 baala qoray ilaahay baan ku dhaashay waxa shaqada waa akadeemiga ma aha hadal baa ma akadeemiga kun iyo 900 iyo kuntan iyo 6 kitaab la yiraahdo waa la hayaa qofkii rabo u imo hala xigma Soomaali أيوه حاقرين لهم موسى كلام موسى حاجي إسماعيل قال وال 1956 كيا 1956 كلام قرية لغة وحلا هي بسومالي مركا كأنت روسي كل يوم حلك كسي ودن إلا كان أفكر لقري وحرر إن عوني إن شاء الله دورة عيون البروج oo day qofal boo Soomaali ah oo damiir leh arinta waa ibta oo waliba si aan isugu heelin hadda anaga qaran iyo dal Soomaali ma hayne intanada hadda halkaan caawo joogti iyo wixii la dhashay ina magaraysa u shirtaan gurigiina hagaasana af Soomaali kuma ma wax heerkiin waxa kamid UNESCO hay'adas waxay leedahay af Soomaali oo kamid yahay luqadaha duunka ilaahay ugu socodka iyo safarka badan dhaqaaqay dhaqaaqay oo dabarkii laga gooyay oo socday weyn sidaas darteed mar haday luqadeenii hooyo socotay dhaqaaqday oo ay dabarkii goosatay waad ogtiin hadda waa siga sheegay gudoomiyaha fuji meesha adduunka ugu yar dhowr kun oo qof oo Soomaali ku nool waxaa la yiri waxay qarka u saaran tahay inay dabar go'do arinta ama ku farxa ama ku naxa waa xaqiiqo jirta weeye guriga aad qabtiin iyo caruurtiina aan markhaati idinku leh arin laga dhaawo arinta inay dabar go'do arkayna yaa xaqiiqo oo arinta ay taagantahay gurigiina aan salo u jeedaa marka qofkii hiilan rabo bal wax kale aan noo dabay naftiina aan adinkii iyo caruurtiina horta bal baa ilaahay ku dhaashay badbaadin anigu intii aan mid aan anigu noolaa oo taagnaa markay dhacayseed inaan dhowr qodob ka ilaah kaliya soo noqobo taas waxa weeye afka Soomaaligu waa run la isku mid diidana dawladda ka caanku inay qoday wax la isku diiday ma ba farta weey farta Soomaaliga farta Soomaaliga ma ahan farta weey gudoomiye waa runta ay haddii qoraalkii meesha ay iga dambeysay moqta waa sax weey runtu waa iga saxay afka Soomaaliga ma waa farta Soomaaliga ها صحوي أنا وحن قبتشو قها مركي لغو دواقي أفك سوماليغا إن فرطة سوماليغا اللو قروه ومدى سوماليغا اللو قروه فرع إليهين ويوحكو قرطان وحن عسوستا 1972 إنتا 73 جيس قلقو دي مركي الإعلامي إن أف سومالي اللو قروه وسوماليغا أيالان دور تفر هنو مغالي مركا أيان شوغي waxaa yimid wafti oo ku jira Andre Louis dadka Soomaalida la shiriyay amar ba soo baxay af Soomaaliga in la qori doono in far Soomaaliya la shaaciyo doono in la siidayn doono in dadka la bari doono sida fartaas u qoran tahay Andre Louis ba yimid Andre Louis nin maanta jooga oo nool oo masuul Soomaaliland ku nool ba la socday meel ba la isugu yimid rag garan ayaa jooga iskuul saacadda la yiraahdo ba xaflad lagu qabtay way joogaan dadka qaar kood magaalada iskuulka ka dhigtay
مشو استاغي تاك سومالي و حسو ان كان اجنبي ان لا ترجمه مركي اف سومالي لو هادلي بو وحو يرو الم هدي مركي لو ديبي ميكروفون انا ولي نول هاي اف سومالي يا لو قري بو ير تاتكي ساسي سوفير واه يا نيك دعيده فيريا يا ارغا سوسمال ولي مي لوبي ستابك كوباد وحو اها مركي فر سومالي هل قري لي دد حسن جلعو وا لا يابا و حسين هي رغب بدن باجوغا بشير و جوغا دد سيفل سيرفنتيا او ترب بدن بالا سو خولاي ميل بلا كان وحان لا براي قورالكا iyo hikada iyo fartan siday tahay degmooyinka baa lagu celiyay kulba markay iyagu soo barteen markaas ay waxay bilaabeen shaqaalaha dawladda in loo dhiga fartaas galabtii hameenkii shaqaalaha dawladda waxa la yiri intaas oo bilood kadib imtixaan ba shaqaalaha dawladda galaya qofkii ku dhacay imtixaan shaqada laga eriyayaa baa ya soo saar waxa la yiri qofkii ku dhaca imtixaanka shaqaalaha dawladda laga qaadi doono shaqada waa laga eriyay afar bilood miyahay saxo afartii bilood galabtii iyo hameenkii meel walba waxa ka socday baritaanka farta Soomaaliga dadkii civil servantiga baa dadka baray oo la soo baray imtixaankii baa la qaaday shaqaalihii dawladda markii imtixaanka ay ka baxeen shaqaalihii dawladda waxa la eelaamiyay in xafiisyada dawladda qoraalka farta Soomaaliga lagu shaqeyn doono la qori doono la isugu qori doono la isu diri doono lagu shaqeyn doono isla markaa waxaa la amray ololaha magaalada qoritaanka af Soomaaliga magaalada xaafad walba derbi baa waxaa laga sameeyay waxaa lagu dhajiyay calaamadii af Soomaaliga lagu dhigay anigu xaafad baan ka dhigay jiray oo garanaya qabdhaha iskuulka hay'ada ciyaar wiilasha iskuulada dhigta dadka shaqaalaha dawladda galabti waa la baray dadka af Soomaaliga sida wax loo qoraa la baray magaalada stebka afraad wuxuu ahaa ololihii horumarinta reer miyiga stebka ugu dambeeyuu ahaa kaas oo laga reebay ardada form 4-ka iyo ardada eedeedka ah way aadeen ardada inta kaleed gabdhaha gobolka Banaadir iyo shabeellayaasha waxaa loo daayay goboladooda waxaa lagu shareeyay Banaadir shabeellaha hoose baa lagu reebay laakiin wiilasha waxaa laga tuuray dhulka salkiis meel walba baa loo masaafuriyay wiilasha gabdhaha laakiin waxaa lagu reebay gobolada caasimadda u dhow labada shabeelle ayaa lagu reebay marka stages-kaas oo dhan markii la maray afka Soomaaliga qoritaanka farteena dadka yagii noolaa af Soomaaligu aan la qorin baa garan kara dadan ability u lahayn inaan carabi ingiriis talyaan mid wax ku qodhin hooyada iyo reerkiina waxba uma qori karin dad qodhina iyaguna ma akhriyi karaa marka waxaan rabaa kan imagine intaas oo salaan magaalo joogta waad maqanta reerkiina waa ka maqanta askari baa taa meelba jira ama meelbaad ka shaqeysaa reerkiina warqad uma qori karin ma akhriyi karaa telefoonna ma jiro youtubena waxaana ma jiraan maad social mediana ma jiro whatsappna ma jiro ya waxay noqotay markii ugu horeysay oo qof Soomaali ah ku ciil baxo gacantiisa waxa uu qoray waa ciil baxay dadka kaas hooyada oo af Soomaaliga hikaadi la baray mugulaasha hikaadi la baray oo baadiye joogta ama family gaar baad dadkii baa isku xirmay qofku warqad buu qoraya waxaan social media ma jirin waa farisana af Soomaaliga sida u rabtaan uu kaadinaysa oo qoraysa maanta dhan qofku warqad baa u diraysa wax weyn ma taam isma marka waxaa garan kara dadkii ingiriiska iyo carabiga talaan wax ku baray kaliya because warqadda waa in qofku qoraa qof kale uu akhriyana waa in la raadiyaa qofkii aad u diray marka taariikhda ma ahan iga raalaaday erey baan oranaya taariikhda in laga khudba siraysta ma aha taariikhda kama khudba siraysan hayaa taariikhdan hadda siyaasadeysid naftaada wax u dhimaysa ada really shakhsiyadaada iyo karakterkaaga dambiga galaysa farihii hore oo dhan siyaasad awgeed ilaa iyo koloniga intaas oo rag qaarkood nool iyo nool baan arkay rag badan baa arkay joog waxaas oo dhan waa siyaasad waa la marin waayay xub baa lagu mariyay tan amar amarkaas qofka Soomaaliga oo dinay gareeya qoritaanka afka Soomaaliga realistic ma taariikhdan waa ka dhacsan
waxa ayaan daraa maanta hadii aynu cibaado rabno oo inaynu xajina rabno xagee aadeyna maka maka marka hadaan meeshaan u xajiyi lahayn hadaan dhinac kale u xajina ka warramo miyaan maka tegeyna miyaan soo xajiyeyna maanta af soomaaligii meeshii laga soo qoray iyo dadkii qoray inta laga guuray baa meel kale loo xajisiyey ya waad garanaysay waxaan ka hadlay meel kale lala aaday af soomaaligii oo aan lahayn oo aan qorin xataa idolt af soomaaliga intay ka yaqaaneen markaas ya ya ma had ma garateen marka taariikhda oo twistedka oo laysdaba marin inaynu yaalla maaha way taariikhdu waa taariikh taariikhda innagaa leh generationka soo socdaa leh kuwa soo socdaa leh qof walba mar waxbuu ka tegay laakiin sida ay u tahay inaan u sheegno wey afka soomaaliga in la qoro oo anigu aan hadda ciddaan rabo ugu qori karo warqadaan rabo meeshaan doon ugu geeyo aana shaki ka qabin inay akri karaan si haddaan ama siyaasadeeyo ama ihaahay qaybtan ka jar taariikhdan oo qaybtan keen xagga keen waxaas waxba noqon maayo waxbana tarimayaan qofkaasna waxu tarimayaan qofkuna si ina xaqiir noqotidna maaha waxba tarimayaan waxaas waxaa wax taraya qoladaas xajkii meesha kale u kaxaysana inay iyaguna ogaadaan xajka meesha u tiro